maanta waxaynu yara dul istaagi doonaa qiso la yaab badan oo ilaahay ku sheegay qisooyinka qur-aanka kuwa uga la yaabka badan waa qisada nabiyullaahi yuusuf suuraddaasi iyo qisadaasi waxay inaga qaadanaysaa haddaynu isnidhaahdo gala intaasoo khudbadood iyo intaasoo muxaadaro laakiin waxa aan ka eegayaa xagga dhallinyarnimada maanta qisadaasi waxay ka warramaysaa nebi yuusuf oo caruura nebi yuusuf oo dhallinyaro ah nebi yuusuf oo weynaaday waxay ka warramaysaa qiso cajiib isbabedelka aanay adduunyadu xaalad gaara ku daa'imayn oo ah laabqaboojin qof walba haddaad dibi ku jirto hadda waa laga baxayaa ogow caafimaad haddaanad hayn hadda caafimaadku waa dhow yahay adduun haddaanad hayn hadda adduunku wuu dhow yahay haddaana arrimahiisu u kaa dubbacdhacsanayn hadda way isku dubadhici doontaa sayajcalu llahu bacda cusrin yusra qisadan waa wax laga soo saari karaa intaasoo boqol oo duruusoo laga faa'iidayo halkan ka eegaya laakiin maanta waa meelo kookooban waa nabiyullaahi yuusuf bay ku socotaa iyo xaaladihii uu soo maray qisada xaaladahan iswada bedelaya waxaa ka mid a aabbe inankiisii jecel iyo wiilkiisii yuusuf oo la kala irdheeyey dil ama wax ku dhow oo lagu sameeyey xor addoon laga dhigay xorriyaddiisii oo laga qaaday oo jeel dulmiya la dhigay shirqool iyo xaadhig maleeg loo sameeyey ummaddii noocaa ku samaysay qaybahan aynu sheegayna qayb ka mida weliba qayb waa walaaladii qaybna waa kuwii xaggooda addoonnimada loogu keenay kuwii loo keenay ee reer masar ahaa oo duruuftii ugu adkayd galay iyo abaaro iyo dhaqaale xumo galay isagana maanta aqoontiisii iyo xooggiisii iyo kartidiisii ilaahay siiyey inuu ka badbaadin karo dhibtaa oo dabadeedna maxay samaynaya wuxuu samaynayaa kuwii sidaa ku sameeyey ayuu dhibtii ka saaraya aqoontiisii iyo kartidiisii iyo xirfaddiisii buu kaga saaraya waanu ilaabayaa wixii dhacay danta caamka ayuu ka eegaya waxaan jecelahay meelaha aan ka eegayo inaan ka dhigo dhallinyarnimada ilaahay baa ku sheegay markuu dhallinyarnimada gaadhay laqad kaa ilaahay baa wuxuu walamaa balaga ashuddahu aataynaahu xukman wa cilma markuu gaadhay dhallinyarnimada xaggii ugu xoogga badnayd soddon jir saddexi soddon jir meelaha lagu sheegay tirada shabaabka iyo dhallinyarnimada horaan idinku sheegay khudbadihii hore markuu adigu xoog noqday maanta wax qaban kara nebinimadiina aan la siin ayaa ilaahay wuxuu usii qadimay fahm iyo aqoon markay halkaa marayso waqtigu dhallinyarta ahaa ayaa imtixaankii weynaa dhacay xaaskii ninkii isaga uu la joogay ee casiisu misr ahaa martabadiisu marka ay mufasiriintu sheegayaan madaxda ra-iisul wasaare ama wasiirka wasiirada ama taliyaha ciidamada adu kuwa ugu boo darajada sarraysa ahaa meligaa ka sarreeya boqorkaa ka sarreeya laakiin ayuu gurigiisi ku barbaaray islaantiisii ayaa naftiisii doontay oo wax ka doontay waxood xoodatay waa imtixaan albaabadii oo dhan bay xidhay way u diyaarisay inta mid walba albaab xidhay meel aanu ka bixin meel uu ka bixi karaa inaysan jirin ayay tihi hayta lak soo ciyaar haddaba iskay sii nafta waa imtixaan culus waa dhallinyaro waa inay yaroo aada u qurux badan arrintu waa khatar cidin ma arkayso gurigu wuu xidhan yahay waa gabadh raaxa iyo barwaaqo ku kortay dhammaantiin qaladaadka waynu gallaa yuusuf laakiin waa inaga dheereeyey calayhi salaam habeen walba waxaynu daawanaynaa waxaad ogtihi soo saamaa macaasiyo dulmi allah inaga dhaaf dunuub waaweyn oo noocaas oo kalena waa ku dhacayna allah inaga dhaaf waaye maxaa dhacay qaala macaada allaahi innahu rabbii axsana mathwaay buu yidhi ilaahay baan magan galay ninkan aan gurigiisa joogay waa i wanaajiye looguma abaalgudi karo xaaskaaga u gadaalmar haddaan saa sameeyana
إنه لا يفلح الظالمون ظالمين تو مقو كوا واحد ظلمية ليبان يلب يقول كدير بوبي كم يجوك سن انتي وابا وكعرارو واسود دبر دقا تايبا بين بيكا أبو رتك عليس بدن بعد دعي فديوه كفديوه magaalada oo dhan ba propaganda ku faaftay inankeedii yareed bay doontay tumarkii bay casuuntay qiimaha laha mid walba midii bay u dhiibtay sida inankii yaraa u daawanay ilaa caalamka quruxiisa isaga la siiyay maxaa dhacay waxa dhacay inay sida u eegayeen farihiis wada jareen tii waa ka kaad ugu canaanaysay bay tiri ogaadana waxa aan ka doonayaa haduu sameyn waayo jeelka jeelka ayaa yaqaana كو دليسان حقيرين عقته هوستيس لا غليين و نكون دونا و اسك يلي كريي لعقتن و اسك شقي كريي بقركن و خبا وحن ملي غنا وحن شيد عزيز كن وحبا كما اوغادين الهي با الهي دن يرمدي سين و الهي marka waxay yiraahdan culimadu wa casharka koowaadeen ka qaadanayna halkaas wa halkan dul taaganahay ilahay quruxdi u siiyay ee xaga sara ahayd wuxuu nabiyyu allah yusuf ugu daray quruxdii hoose oo dhowrsanaanta iyo cifada iyo asturnaanta ah taasaa la inaga wada doonaya dhalinyarna sigaar looga doonaya ilaahay buu baryaya gurigii barwaaqada ahaa uu ku noolaa haddii uu dhibtaasi aan lagala fakanayn ayaa wuxuu leeyahay kaa waxaan ka doortay ilaahayow jeel قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين جيل كان كدورتي ربك يو وحا أي إيغو يريان كاسان كتعاله جيل بالا تعاله محرية دولغا قال الله تعاله وحكوين بك عرريا معاصوك عرريا ظلم بك عرريا قبن نمو ayuu doonayaa ninkii sharafta u galay inaanu xaaskiisa dhibaato ku sameyn wa illa tasrif anni kaydahunna aslu ilayhinna wa akun min aljahilin hadaanad balooda iga leexinna naftaydu way iska jilicsantayo xaggooda waa u leexan annan waxaan noqon doonaa kuwa jaahiliinta ah ee dulmiga sameeyay ayuu yiri halka qodobka dhalinyaro maxaynu ka faa'iideynaa dhowr sanaanta wixii hore dhacay dhacee dibis aynu soo wada ilaalin waa qodob qodobka labaad ee laga faa'iidayo qisada nabiyullaah yuusuf waxa weeye jeelkii buu galay haddii uu jeelkii galay nabiyullaah yuusuf warwar iyo walaac iskuma abuurin haddaba jeel xorriyadii laga qaaday waa jilicsan yahay duruuftiisu way adag tahay cuntada la siinayaa waxay tahay garan mayno qof jeel ku jira halku seexanaya garan mayno wuxuu xukumayaa halka markuu ku jiro ayaa xilkii diinta iyo dacwada iyo ummadan in la badbaadiyo ka saarnaa warwarkii iyo walaacii iyo dulmigii lagu soo xiray kamay mashquulina dacwadii ayuu marxaladda ugu cuslaa ummadan yidhi badbaadi intan jeelka kugula jirta ka badbaadi كفر يا قالنيمو وح لقبت بادية أمدنا وح كم إذا وح أقو قيمة بدن النار لقبت بادية حلبة إلى هيك صار الدين تي يدعو وده مسؤولية دا ولا يسوي دين يا هكلا وينات إيه نبي الله يستجيب وقرطي أمدنا أجر مبوري وح وأرك يا كوا جيلك كلا ترى أويا بدن كوا جيلك كلا ترى أيو أرك يا ولا ليال oo qaarkood ama ah kuwan jeelka kula jira ee ay isbarteen ee ay jeelka wada galeen ayaa wuxuu arkayaa iyagoo kufr iyo asnaam iyo ilaahay gheyrkii caabudaya waxaa ka mid ah dadka jeelka ku jira laba inaan oo dhalinyaro ah ee mowduuca dhalinyaro inuu jeedna ee kada waa inaan dhalinyaro ah oo ahlu tawxiida ahlu islaama iyo laba inan oo xidhan oo kiisas waliba madax gurigi looga haysto madaxweynaha oo iyaguna gaala ah
أو إله غير عابد كيئة دني يرتيب أجرمان يا دني يري وحلا دون يا دني يرتيني إذا لم يتكهاي ويسي الصعدانة إن إذا أرجع أنا وأن تكن يا يوان عبادي سنة يا ويقولوا لي يا دني يرتي إذا لم يتكهاي معلن كوي كقر سنة يا والد كنا وي كقر سنة برشدة ووين وي كقر سنة يعني سيدا النبي الله يوسف بالله دون يا إنا بالبادي سنة مركز ساوي لي يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن الحكم إلا لله أمر أن لا تعبدوا إلا إياه ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون دين دعوة صوبا دقايا دعوة صدق بالعبي أمدها أرين تارك الصلاة يوحنا سلاة دكتكي إيه وحا وين قاد يعنك أهي إيه بلدي يباسك هكو أوران دفك تاسي دعوة ما هدين فالحد الله بدا إن دنيرت أبو بدبا يسول يا صاحبي السجن لبدا أنو تشالك كو صاحبنا يو رسول الله ضيق من ربي يكر دون أو إله غير كي أيا خير بدا مس إله كليدا أي واحد كا أي يسوي واحد درقيا الله درقين أسماء أيا عابد إنسان يم قعيا أسكس ما يستين يا أصنام وحبا أنا هين حكم كان إلهي بايسكالي دين توصلني هو التوحيد كأين الله تما دان ولكن أكثر الناس لا يعلمون دتكم أوجع دينتي يدعو الدحلك كسرنام إلا بين وحكرين هلك كقاضنا هنا يا كدوا صدق لن يرى والله بدنا يمدنا إن دتك أنت بدني أي لسين dan yarta inta badanna ay luusan yihiin imaka boqolkiiba 3 iyo 3 ay oo yusufa 0.3 boqolkiiba 6 iyo 6.6 na way luusan yihiin waaw wasbirki suuf yaa saaxiib wadkeeshi sama ma sha Allah saax ma hadduu shubasay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa